dadka muhaajiriinta ah ee doonaya inay galaan wadamada Yurub ayaa bilaabay kaartooyin cusub oo hor leh oo ay ku doonayaan inay ku galaan qaar ka mid ah wadamada Yurub si ay halkaas uga helaan nolol dhaanta mid ay dalkooda ku haystaan. Muqallasiinta dadka tahriibiye ee ku nool dalka Marooko ayaa bilaabay farsamooyin la yaab leh kuwaas oo ay ku doonayaan inay dadka muhaajiriinta ku galiyaan dalka Spain, waxayna dadka ay tahriibiyaan ku qariyaan qaybo ka mid ah gaariga ay wataan ee ay doonayaan inay dalkaasi ugu gudbiyaan. Ciidamada Spain ayaa maalmo ka hor xadka Marooko iyo Spain waxa ay ku qabteen gaari lagu soo qariyay nin tahriiba. Ninkan ayaa la soo geliyay qayb ka tirsan gaariga halkaasi oo la jiifiyey, kadibna lagu qariyay sida ay muujinayaan sawirro laga soo qaaday tahriibahaasi xilli ciidamada Spain ka soo saarayeen. Waxaa hore ciidamada Spain sidan oo kale u fashiliyeen una qabteen dad tahriibayaala oo sidan oo kale qaybo aan la arkayn oo gawaadhida ka mida lagu soo qariyay iyo dad kale oo iyagana boorsooyin lagu soo dhex riday islamarkaasina lagu xidhay.